Gurigaaga asxaabtaydii waxaa maanta rabnaa alaabtaas inaan idin kaga soo tuuro, saa u jeedaan waa kastar. Insha Allah nala socdaa. Asxaabey saa u jeedaan waxaa waa digsiga iska banaan yahay. Waxaa rabaa inaan kastar sameeyo. Waxaa rabaa bakeerigas qiyaas ahaan 3 oo caana ah inaan maxaa lagaha ku shubo. Insha Allah waxaa sameeyneyno waa kastar ama labaniyad hadba saa u taqaano. Waxa ugu fudud oo la sameeyo waaye bakeeriga 2 ku shubayaa. Bakeeriga 3 rabaa qiyaas ahaan inaan maxaa lagaha aan ku shubo. Kastarkana saa u jeedaan asxaabey waxa ugu fudud qof walba si u sameystaa. Aniga laakiin qaabkana u sameystaa waaye qaabkana aad igu fudud bakeeriga 3 ku shubay. Waaye qaabkan waxa igaga fudud waxa asaga dhan 3 ilaa 5 daqiiqo qaadanay diyaariskiisa. Dabkana waa u shiday. Dabkana waxa dab dheer halka dhigana dabka dab laciif ku dhiga. Waaye marka hore tabani waxa waa biyaha qandacay iyo ahaayeen. Haddana waxa rabaa in maxa la ila ee sameeyaan. Kadibna sokorti aa ku shubo. Asagana waxa ugu fudud waxa waa kastarka la sameeyay waaye. Markuu xaraba hadda markuu qandac inaan ka dareem inuu yahay waa ka hadda qandac kastoo ilaa markuu soo yeeshto aad dareem inuu qandac yahay oo inaan ku shubo 4 qaando sokor ah. Sokortana hadba macaankaaga ku xirantahay qaandadaas qiyaaskeeda 4 ku shubi doona asxaabey. Qiyaaskan waxay ku xirantahay qofba haddii maxaa la dhahaa reero sokor ay zaid u tahay waa ka badsan kartaa. Haddii laakiin medium oo dhexdhexaad aad tahayna oo sidayna camal 4 ku ekeen kartaa. Haddii sokorta aad u sii nacban tahayna hadba qiyaaskaaga iyo macaanka saa u jeceshahay ku xiran tahay. Haddana waxaa ku dari doonaa maxaa la dhahaa kastarka. Kastarka asagana 3 qaanda ka dhigi doonaa. 3 qaanda ka dhigi doonaa kastarka. Qaandada 2 waa kaa. Kastarka isticmaalo noocaas waa kastarka asxaabey. Qaandada 3 ku dari doonaa. Kaas qaandada 3 ku dari doonaa. Leetina marka waxaan sameyneynaa asxaabey inaan walaaqno waaye kastarka waxaa waaye. Asagana xooggiisa ugu badan oo shaqadiisa waxaa waa walaaqtaan waaye. Inaan walaaqdo ilaa iyo xooggaaga maanta oo dhan. Waaye kastarku isku dhedhegaa marna hadduu kuuskuuskaa yeeshta faa'iido ma lahan. Waxaa waa maanta oo dhan inaan walaaqdo. Taas inaan u walaaqdo. Waaye markaan waxay maruysaa markuu kuuskuuskaa noqon lahaa waaye. Marka waxaa waaye haba deyninba ilaa uu ka badbadaayo inta kale walaaq leh maanta oo dhan. Saas le u haysay ku walaaq leh maanta oo dhan ay noqonayaan. Markaas asxaabey saas soo noqotay. Weli laakiin heerkaa rabna ma soo noqon. Saa usoo walaaqa usoo guursanaysay waa ka marba hoosi usii degay hoosi usii degay. Marka waxaa sameyn rabnaa hamar qaande inaan soo qaadan isdhexgelino. Waaye weli meesha rabna maysan gaarin saa u jeedin. Laakiin wax yaraa ka dhiman. Wax yaraa ka dhiman. Walaaqa kadibna waxaa ku deynaa xoogo kadib. Markay bislaato oo isku soo laaban doonaa isee ku soo baxday. Asxaabey waa kaay saasay ku bislaatay. Markay soo bislaatayna waxaa waaye baaquliga soo qaad waaye. Baaquliga waxaa rabaa inaan ku shubo. Markuu qaboobeen inaan fridge-ka hore aan ka geliyo oo kadibna isku soo laabano. Markaas asxaabey fridge-ka hore usoo geli. Markaa kadib oo qaboobay fridge-ka geli. Fridge-kana 30 daqiiqo kusoo haay. Saasay kusoo baxday mujadaad adeegas. Kuskuska waaye kuskuska haddana qaban doonaa waa jajabinaa kadibna weelashiisa ku deyn doonaa nala socdaa. Waxaa soo qaadan doonaa mishiinka oo maxaa la dhahaa oo ku shiidi laheene buskudka waa kaay mishiinka. Waxaa doonan doonaa buskudkaasaan ku sameyn doonaa. Buskudkaana waxaa waaye waa buskud aad u fiican asagana oo macaan leh. Marka waxaa daad soo sokorta iska yaree marka ku dhahay buskudka booskiisana kuu gali doona waaye macaan waa asagana buskudka. Buskudka qaban doonaa waa soo shiidi doonaa makiinada kadibna isku soo laaban doonaa. Wakaay waxaa keensaday 2 xabo oo bakeerigaas ah. Wakaay bakeerigaasna waxaa waa guduhu ka qodan yahay asxaabey. Waxaa waa bakeeri inaa kusoo shubo buskudkii aa soo shiida inaa maxaa la dhahaa hoos baay bakeerigu wuu qodan yahay guduhu ka qodan yahay bakeerida qodan waaye. Amba bakeeriyada gudaha godka ka ah hadba saa u taqaanid af Soomaaliga.
soo marka waxa saxaabay in shee buskudkii in hadana kan kala ku soo shuu isla jugjugkeeyo yaani in isla sinnaadaar hadda waxa diida in maxaa la dhahaa dhaxda markii la dhoo inaan isla qaada karto kastarkii buskudkii shiidanay hadana kastarkii buskudkii shiidanay inaan taas isku dul saari karto decoration aad u qurux badan inaan ka sameyn karto wakay marka buskudka hadana geesaha ugu soo shubi doonaa saa u jeedaan marka ku soo shubi kadib hadana kastarkii hadana dusha ka saari doonaa waa waxa diida meel walba inay jag ay ku noqoto marka wakay asxaabay kadibna hadana waxa waaye kastarkii korka ka saaraa marka saa u jeedaan kii labaadaa galna asxaabay asagana sidii camal aan kasoo sameyn doonaa oo kii koowaad camal ah asagana waxaa waaye geesaha dhan waxaan rabaa inaan ku buubuuxiyo sasan jag isku wada noqoto marka horeeta wuu ii qaboobsanyahay hadana fridgekan gelin doonaa marka danba hadana labadaas bakeeriyaasha inta qaad hadana fridgeka si qaboobkii hadana qaboob kale ugu soo dari doonaa marka hadda buskudkii amka geesaha dhan ugu soo shubaa hadana sidii kii camalaa yeeli doonaa kadibna waxaa waaye korka ugu wada shubi doonaa kadib hadana buskudkii hadana aan korka ugu shubi doonaa oo lasti ah okay makiinada ibri noqoto buskudkii korka saas ugu shubi asxaabay kadib waxyaabaha meelaha kula dhaca wasaqdan iska nadiifin doonaa okay looska nooca isticmaalay looska noocaas waaye waxaa laga helaa hayaad markeda laga helaa waa in baa kasoo iibsaday looska saabanka kor ugu shubi kartaa hadaa rtid looskeena soomaaliya ku shubi kartaa hadba markasta u taqaano decoration aa ka dhigan karta hadaa rtidna buskud aa geesa saas camal hadana kasoo tagtaagan kartaa hadaa rtid moosa u isticmaali kartaa hadaa rtid camba u isticmaali kartaa marka nin waliba wuxuu awoodo qaaraa canab ku sameysto marka nin walba soo decoration ku xirantahay u xirantahay wakaay marka bismillah aan dhadhaminna markaa sharxaada u sameyne okay walaa asxaabi aaday u qawoodihii waayaan waxaa isticmaalaa waqtiyada soonka galbihii casiradii waqtiyada u badannahay waqtiyadaas waaye oo casir walibo haddaa markaas janis ahaayaboo kusoo tuurto marka saa u jeedaan wakaay kan labaadna saas camal aa u dhadhamin doonaa deetana waxaawaa waxyar fridgeka haddana waxaa rabaa inaan ku daayo oo waxyar 15 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo oo markaas waxaa waaye jikada iskasiina nadiifinaayo inaan haddana fridgeka ku daayo oo maxaa laa qabowgiisa la wajibaarmo okay haddana saasuu kusoo baxay waayo markii lagu dhahaa kastar sharaftiis waxaa waa markaa saas usoo goostay sida xalwada camal inuu u jijiidmi karo asxaabay wakaas marka waxaa rabaa inaa haddana fridgeka aan geeyo fridgeka markaa kasoo bixiyo waa isla arki doonaa iyo qaabka oo kusoo wada baxay intaba laakiin decorationka ugu talgalna kastarka wakay asxaabay waakana baa kasoo bixiyay fridgeka saasuu usoo adkaaday adeegii adeeg kale kusoo darsamay wakaas sidaasi kusoo baxday waa ku mahadsantihiin daawashada videogan.